السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما واد السلام يا سوماليين ملك الصدفة عالم كجوجتان waxaa jirtay video aan leeyahay oo la wareejinayay baraha bulshada aniga loogyada la igu soo diray la igu soo mishin gareynay videogaas aan doonay inaan faahfaahin idinka siiyo. Videogaas waxa weeyaan video taleefankayga laga shubtay isagoo kaliya tan ma aha dhaatadeedii privacy-ga ahayd oo dhan ayaa taleefankayga laga shubtay oo taleefankayga gacanta ayaa la isticmaalayay. waxa maxay ahayd hawshan ay igu socotay 2020kii bishii shanaad ayay igu bilaabantay. iminkana waxa la joogaa 2021kii bishii saddexaad waxay igu socotay muddo 10 bilood laga joogo iminka. in badan waan isku dayay inaan tixraac ku sameeyo ama aan daba galo ama aan helo qofka hawsha wada laakiin iimay suurta galin. sheekadani waxa igaga bilaabantay WhatsApp baa la iga soo hanjabi jiray markii dambe waxa la wadaagay waxyaabihii privacy-ga ahaa aniga taleefankayga ku jiray ayaa la soo diray oo la igu soo hanjabay. markaa kadib waxaan la xiriiray dadkii aan islahaa maxay ahayd aan kaarkii shirkadda aan kaarkii isticmaalayay ayaan la xiriiray. numberkii la iga soo hanjabay WhatsApp-ka ahaa ayaan la xiriiray dadaan shirkadda Telesom ka garanay way kaarkan WhatsApp ku isticmaalo waa kaar Telesom aan ku isticmaali jiray waqtigaas. marka dadkii markaan la xiriiray inaan baan la xiriiray Telesom ka garanayay inankii wuxuu igu wiri ibaaqay kaarkan lacag laguma shubanin cid lagama wicin maxay ahayd wax macluumaad oo ka tagay oo lagu heli karaa ama lagu daba gali karaa ma jirto. sheekada markii halka maraysay waxa hadana maalmo kadib leela wadaagay macluumaadkaygii saadka ama maxay dadka inta saadka fahansanay waxa weeyaan kaarka markaad furanaysid qaybta lacagta u furanaysid waxa laga buuxinayaa information dhaxalkii cidda dhaxalkaaga leh inaayadaada dhameystiran da'daada waxa soo dhan oo kale ay Telesom-tu mas'uul ka tahay qofka ay ka buuxisay privacy-giisa ayadu mas'uul ka tahay ayaa la soo diray. isla inankii baan ku celiyay ku walaal waxaan baa hadana la soo diray inankii wuxuu igu waa arrin culus ee hibaaqay waan maxay ahayd waan dabagalaya oo dadka iga sareeya ee hawsha shaqada ku leh ayaan la xiriiray arrinka la socodsiinaya. markaa kadib isagii waan jawaab ka sugayay jawaabtii igu soo celiyayna waxay noqotay hibaaq waxaan waxba lagama qaban karo waa jin iyo waxyaabahaas ee kaarkiis ka bedel. أنا هذا الكيس بنقاطي ما دام وقفكي وقف يقول دلوا ليش الكاد يوصل وجوه ماشي. إثيوبيا أنت جاي كارد بعد ما كسر فرتي وحنا قصة مسوي واتساب كي سيدي ورقوا القدر توضت كي ببلوغ لساري يقول شري عليك يقول إنه باقي وانا بلوغتي هذا أنا كده بحل اسمي أصحابتي إذا وحلو الشركريني ويحب رفسي جاها ورسل نمبر كي كانوا عن استعمال لوجو الشركريني أنا لو كي قف كم أركيو لكن قف كي مركان أركو أما ويسكري شو دي سوق هذا نمبر كوحلو قدر وكي كان أنا واستعمال إثيوبيا كسر فرتي. marka sheekadu halka ay mareysay waan iska joojiyay WhatsApp oo dhan baan iska joojiyay waan iska daayay. markii WhatsApp-kayga oo dhan saa lagu wareegay ana aan faraha uga qaaday qofkii maadaama aan anigu maxay ahayd dad ay jiraan dad maxay ahayd aan xil isku leenahay dumaashiyada kala walaalahay qaba cid walba oo maxay ahayd WhatsApp-ka igu jirta la wadaagay aniga privacy-gayga WhatsApp-ka saasaan faraha kaga qaaday. kadib waan maxay ahayd WhatsApp-ka waan ka nastay haddana Facebook-gayga baa loo soo dhigtay. Facebook-gayga ayaan arkay maalin sano joogay waxaan arkay Facebook-gayga oo aniga la iga saarayba la iga loo gareeyay galbaan sidii ma jiro waxa dhan waa khalad bal igu waxa dhan waa maxay ahayd weenaad geliso dhan waa khalad. marka dad baan la xiriiraan sirida waxaan aqoon bay u leeyahay ama ay tiyo asxaabtayda dadkii baa isku dayanay soo celiyaan laakiin waxay ii sheegeen ay ogaadeen in numberkaygina laga saaray Gmail-kii ugu jirana laga saaray maadaama qofkan si uu awood u leeyahay taleefankayga saan u isticmaalay si lamid ah inuu isticmaalo. marka Facebook-gii baan hadana sidii faraha kaga qaaday oo iska daayay. muddo iska joogay Facebook cusub ma furanin hadana habeen baan seexday subaxdii markaan soo toosay ayaan Instagram-kayga xidhan ma arkay. Instagram-kaygii ayaan hadana sidii si laga saxaabti ku celiyay iyana isla sidii bay igu jawaabeen oo isla sidii Facebook-on baa laga dhigay farahan ka qaaday. marka social media saas baan kaga baxay oo aan maxay ahayd wax walba la wareegay marka laga yimaado Snapchat-ka iyo TikTok-ka oo asaga muhiim u ahayn qofka dadkan isticmaalaya ama iga daba shaqeynaya ay daba jira aan muhiim aan u maleeyay muhiim u ahayn ayaa ii soo haray oo maxay ahayd labadiisii sidii igu jireen waxaan markaa isticmaalayay hadana WhatsApp business ama meheradayda numberkeeda oo meherada u gaar oo aan ahay number aan sideeda u isticmaalo iyo Instagram-ka meherada ayagana waa la igala soo hadlayo waxba la iga soo diray waa la iga soo hanjabay halkan jooga la soo sheegay. marka kadib saas marka aan iska isticmaalayo WhatsApp-kii meherada oo meherada ahaan u isticmaalaya laakiin aan u isticmaalin dadkii asxaabteedii kale ayaan maxay ahayd call-kayga caadiga ah taleefankayga caadiga ee gacanta qof hadaan waco ama uu soo waco ama qofka SMS caadi iyo call-ka taleefanka gacanta aan u diro
qofkii waxa la wadaagay wixii privacy-gayga ee uu qofkani dadkani hayeen ayaa la wadaagay qofkii baa dadkii un baa igu oranay waxaasana loo soo diray waana qofkan isla markaa waco ama aan ku save gareeyo contacts-kayga ayaa maxay ahayd lala share gareynay halka markii marisay maxay ahayd aan arkay inay arunta faraha ka baxday ayaan maxay ahayd waxaan si Apple ID-ga iska bedelay Apple ID-ga iska bedelay ayaa waxaan tiriyay meel shirkad halkan aan maxay ahayd macmiil la ahay oo iPhone-nada waxa hagaajisa dadka badankoodana waxay ii sheegeen inay Apple ID-ga noqon karto oo telefoonka iPhone baan inta badan isticmaalay iPhone-kana security-giisu adag yahay baa la yiraahdaa markaan inanka inamadii u tagay waxaan ku dhibay wala Apple ID-ga niga bedelay waa leega bedelay 3 cisho markaan isticmaalay Apple ID-gi ayaaba telefoonkii meheradda WhatsApp-keedii laga soo diray screenshot leegu WhatsApp waan haynaa Apple ID-ga cusubna iyo password-ka oo wada socda oo aan xariiqi ka khaldanayn baa la soo diray markaan arkay Apple ID-ga hadana in la soo dirayo oo markiiba Apple ID-ga cusbaan samaystay la helay ayaa waxaan la xiriiray xarunta CID-da ee Soomaaliland ku taala magaalada Hargeysa ma sha Allah maxay ahayd mahadin ka gaadho si fiican bay soo dhaweeyeen si wanaagsan bay la dhaqmeen cabashadeedii baan u gudbistay maxay ahayd way wareysteen arinku soo igu bilaabmay si wuxuu dhacay baan uga waramay waxaan u sheegay in macluumaadkayga saadka yaalay maxay ahayd leeyla wadaagay hataa oo aan cid kale awood u lahayn inay ila wadaagto qof telefoonka jooga mooyaane computer baa laga soo sawiray marka sida maxay ahayd ay saas dhacday waxaan u sheegay inaan la xiriiray shirkadda oo inankaygu urid waxaan mala waajin iska bedel kaarka marka waxay u baahdeen inankiina ayaguna wareystaan inankiiba si ay dhida loogu yeeray maxay ahayd waa la wareystay waxa dhilantana arrimaha ku soo gudbisatay haa uu yiri maxaad wax uga qaban weeyay adu tiri waa jin wuxuu yiri laba nin ayuu nambarradoodii magacyadoodii meesha ku reebay uu labada nin oo meesha arrinka maxay ahayd u xil saaran baan la hadlay waxay igu yiraahdeen labadiina way warwareejiyeen waxbaan qabanaynaa bay marba yiraahdeen marka anna sida darteed baan hibaaqsaa ugu roon ku samirsi adu si ay dhidi sidii ugu jirnay aniguna safar baan yara galay waan maxay ahayd waan yara mashquulay inamadiina horta waxay ii sheegeen mar walba si fiican bay mar walba hawsha ugu jireen laakiin waxay ii sheegeen inay awood u lahayn shirkadii WhatsApp inay awood u lahayn wadanka in wax laga qabto ana WhatsApp-ka laga lahayn Soomaaliland kaarkiina aan loo isticmaalin wax tixraac lagu sameeyo marka arintii ayadoo sidii loogu jiray anigu safar galay markaan safar galay intaan horta safarka galin Facebook cusub baan samaystay telefoonkayga inaan ka galay waan ka ilaaliyay ka calisaki ayaan ku samaystay ayaan maxay idin ka gali jiray Facebook-gii ayaa la iga soo raadiyay la igala soo hadlay la iga soo hanjabay Facebook kasta oo qofkaasi uu igala soo hadlay ana waan iska balow gareynay oo markasta uma jaxan waayo qofka maanta dirsaday waxyaabaha noocaasa ii daba galay wanaag iimu haynin ama maanta wax gacan binaadan iga galay kalsooni kuma qabo inaan iga baahaynin oo aanay umada la horgeynaynin qofka maanta waxa iga dirsadana wanaag iimu haynin ama inaan maxay ama uu wanaag iga helo iyo jiljileec markasta maxay ka duulay ama aan diiday maalmo kadib waxaan go'aansaday inaan telefoonkayga oo dhan isaga u tuuro maadaama aan maxay wax ii baxsadaba aan waayay oo aan maxay telefoon cusub iska dalbado Instagram cusub samaysto Facebook-gayga caliskii ugu jiray kula soo wareego WhatsApp aan wadanka laga lahayn aan samaysto markuu meel uu igala hadlo waayay waarkeena meel walba iska moosay uu iga soo galay wuxuu sameeyay wuxuu la hadlay dadka madaxda aan wada shaqeynay sida agaasimaha Universal TV ama director-ka filmaanta idin soo gudbino iyo dadka la asxaabteeda oo ku yiri maxay ahayd inta sawirradii wixii u diray yiri gabadhaasana u baahanay meelan kala xiraan degdeg ugu baahanahay وريدو قفكر مركز توحو ربيانو وسي فيسيكال هانا إنو إيدلو أو مسكحلي إيقا قبصدو أو وسي فيسيكال هانا إيوالو مركز تاي سببتو تاي مو دورين هبين إنان كنستو ماني بوح عصوب إنو يسو بديو ماني ببرف سيدي ويكال على ريبو أنا مركز توحا نكو أدكيساني نكو على الأديغي إنانا قفكا مدحي بوسو جينين ومركز توحا نكو لها سببتا أدرستو استعمال إنانا دي اسمانا قان سببتا واحد يلسو حرداس كيربا مركز تو إيقالا هادلانا محي هيدي وانسكا ساري ومانا نجحن جحين marka dadka bay la soo hadlay waxaasna loo soo diray wuxuu leeyahay waa baahinaya maxayda aan la hadalno may waxaan ku qofkana wanaag markii hore waxaan iga mudirsanin iminkan inaan maxay heeday kala hadlo ama aan hoos tago inaan adoon u hado reedo qofkani doonayo oo marba suusagu doonayo uu isticmaalo anna ilaahay baan aaminsanahay qof binaadana ma aaminsani inuu maxay heeday wax yeeli karo qofna deelay ma daba dhigano lama oran hibaaq dambiga iyo khaladkay gasho adaa maxay heeday aakhira laga xisaabtamay la warnay maxay uga ilaalin weeydi isaga maxay heeday kulay igu daalay aakhira adduuna aakhira aniga lafteeduna kulay qofkaas inuu inay jabiyo ama madaxayga hoosgeeyo damcay laakiin waxaan leeyahay garaac lu qoro mar dhutiyo anigu mar walba waxaan ahaanay hibaaqdeydii xagga ilaahina wixii aan ka ayban ka wixii aan geysto ayaan bari la tagay aakhiradayda iyo wixii aan anigu maxay heeday aan
camal sameeyay qofna qof loo xisaabin maayo idinkuna aad baad u mahadsantihiin marka furiyo waa sidoo ku baxay waan idila wadaagay horta cid walba waxaan raali gelinaya cid walba oo dhibsatay ama waxaan furiyoga la wareejinayo waxaan leeyahay sidii jeceshiin inka badan baan idin jecelahay ilaahay ha idin sharfo adduunyo aakhiraba maxay ahayd waxaan kaloon u mahad celinayaa kuwa sida xun isticmaalay ama sheergareeyay ee garaadkoodu siiyay inay cid kale la sii wadaagaan ayaga laftirkooda aqligooda siiyay aad baan ugu mahad celinayaa ka bulshada la wadaagay ee social media keenay ama maxay ahayd dadka noocaas saaw isticmaalayna ayaga laftirkoodana wad mahadsantihiin baan leeyahay waxaad ka heshaan waxba hayga sinaa akhriyo adduunba waxaan kaloon doonayaa inaan idin sheego horta maanta anigu jacayl iyo nacayb waxaan la ooyayo qof maxay ahayd cadeyn kara oran kara iyaga waxa si ooyisay ma jirto anigu asxaabteyda iyo ehelkayga dadka inta igu dhow qof walba uu yaqaana waxaan ahay dadka markay caroodaan cid kastaba ka caroodaan oo inta ku nafisa ee caro ooya ayaan ahay markasta saan inaad la socotaan ban idinku ogahay waxaan kaloo idin sheegay cid anigu qof hadaan garanayo qofka maanta cid uu yahay ama meel aan kala xiriiro ama tixraac yar aan ka hayo anigaan cid ba u daba fadhiistay qofkaasi meel uu ka yimi iyo maxay ahayd meel igala qaaday iyo wuxuu iga baahan yahay midna ma ogi mana garanayo sidoo ilaahay igu ogyahay weeyaan anigeeygi maxay ahayd arinku igu dhacay ayaan garanay cid aan u raaco ama cid aan ku eedeeyo oo intaas oo dhan ku daba jiray idinkuna inaad cid ku gaftaan ayaan idinka digayaa oo qof binaadan oo kale dusha wax ka saartaan ilaahay unba mar walba ilaahay baa caalimul qayba ilaahay baa wax walba adduunka ka dhacay cid walba dhigaysta la socdo kala xisaabtamaya aad baad u mahadsantihiin mar walba waan idin mahad celinayaa waxaan mar walba idinku adkeynaya idinku ta'kiidinaya inaan maxay ahayd qofkaasi aanu intaas oo kaliyaata iga maxay ahayd gacanta igaga dhigan ee wax ka dhaatada taleefankayga oo dhan si aan gacanteeda ugu jirto si lamida ay kiis gacantiisana u gashay sidoo maxay ahayd uu isticmaal lahaana kulay hordhac weyn naga siiyay idinkuna aad baad u mahadsantihiin mar walba waan idinka mahad celinayaa sad iga dhigideen ama adiga maxay ahayd xanuunsateen ilaahay baan mahad celinayaa marka koowaad marka labaad waxaan ilaahay ugu mahad celinayaa inuu Soomaaliga dhaliyay marka labaad hadana waxaan idinkan idin mahad celinayaa waa mahadsantihiin